Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah xildhibaanadii ku soo baxay liiskii hordhaca ahaa ee guuleystayaashii xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Mooge ayaa ku soo baxay codkii ugu badnaa, helayna 26,000 oo cod. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta warbaahinta la hadlay, ugu horeyna u mahadceliyay taageerayaashiisa ugu heliya codkooda iyo cid kasta oo ka taageertay doorashadiisa. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sidoo kale sheegay inuu u taagan yahay xilka duqa degmada Hargeysa. Alxamdulilah, alxamdulilah, guushani waa guul xagga rabbi ka timi, waa hiil shacab, waa hiil Hargeysa, waa midnimo umadeed, waa shacabkii oo tuuray heeriidii qabyaaladda. Waa guul la wada leeyahay oo la kala lahayn. Waa guul la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin reer Hargeysa oo dhan. Waa guul la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin reer Soomaaliland oo dhan. Qaar idinka idinka midi waxaa u soo gasheen safaro dhaadheer inaad guushan keentaan. Waxaa ka timaadeen magaalooyin fara badan oo Soomaaliland ku yaalla iyo qurbaha. Waa mahadsantihiin. Qaar kaloo idinka idinka midina waxaa qabteen baahiyo gaara sida maqalka, aragga iyo laxaadka. Waxaad se u dadaasheen inaad u adkaysataan dhibta aad u maraysaan, inaad codkiina isiisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaad ahayd qof weyn oo ay ku adag tahay inuu kuyuu dheer galo iyo inuu ii istaago milicda. Waad se u samirtay oo waad u adkaysatay si aad iigu codayso, waanad mahadsan tahay. Waxaad ahayd hooyo, waxaad ii soo dayacday gurigaagii iyo carruurtaadii si aad iigu codayso. Waxaad ahayd umul aana fartan bixin, waxaad u soo baxday inaad ii codayso. Waa mahadsantihiin. Dhallinyaro, waxaad iiga leexateen qabiilooyinkiinnii, waxaad iiga leexateen waalidiintiin, waxaa u codayseen isbeddel. Waa mahadsantiin, waanan idin ogahay. Guushani waa dhammaadkii nin kasta oo siyaasi ku ah qabiilka iyo kolba intuu qof aynaan garanayna dhex yimaado inuu tolaaya yidhaahdo oo uu kursiga iska fuulo. Waxaa sidoo kale ay soo gebagabaysay guushani in oday dambe uu go'aan ka gaadho musharaxaaga ama qofka ummaddan isu soo sharaxaya. Shacabyahu waxaad jabiseen gidaaraad weyn oo ummaddan ka hortaagnaa inay u soo baxaan hogaamiyaal wanaagsan oo nolol samayn kara. Maanta sida aad u codayseen waxay furaysaa jid cusub oo loo mari doono kuraasta qaranka. Waxaad sidoo kale xaqiijisay inaad tihiin gob hore u weyday siyaasi geesiya oo la hor yimaada aragtidiisa, hankiisa, barnaamijkiisa halkii uu kala hor iman lahaa tolaayay. Maanta wixii ka dambeeya qofka doonaya inuu siyaasi noqdaa, waxaad u dirteen fariin ah in uu siyaasigu ummadda la hor yimaado hankiisa, kartidiisa, afkaartiisa, mabaadiidiisa, aqoontiisa halkii uu kala hor iman lahaa tolaayay iyo qabiil. Waxaad dirteen fariin kale oo dadban oo ah qofka aad jeceshihiin inuu maayar idin noqdo. Aniguna saacadda laga bilaabo iyo maanta oo la joogo waxaan gelayaa dadaalkeeda in aan maayar ka noqdo magaaladan aynu jecelahay ee Hargeysa. Codka aad bixiseen ay siiseen waa fariin, waa fariin aad u dirteen madaxda qaranka. Waxaana rajaynayaa in madaxda qaranka iyo asxaabtuba ay qadarin doonaan rabitaanka shacabka iyo doonista shacabka. Waan ogahay in taageeradiina iyo codka ay siiseen ee dhan 26,299 cod inuu ugu yahay xujo weyn. Waan ogahay waxaad iga filaysaan, Ilaahay ayaan ka baryayaa inuu igu asturo. Waan idin jecelahay qabiilkaa doonto ahow, xaafaddaa doontana deganow. Aniga ayaa ku mateli doona, aniga ayaa baahidaada ka hadli doona, aniga ayaa noqon doona hiilkaaga, aniga oo ka jawaabaya inaad ii hiilisay 12 May
أني أنا إجا فلوشن تسنة صوص قطع إن أنا هيل كاجا هذا وحنا هاي مدنى قلت ديجان ما أنت أوهون عطكي وقفرها بدنا إدت كره رجيس إيرير سما لامبا أي بحيان سدى الأشلي جد وحنا هاي مدنى قرن وحنا المدنى وهاي ومد السما لاردن يجارهان غير رجيسة ما لنا قندونا مدنى كسلطان قبيل جارة حافظ جارة يكوح جارة وما ينتهي رجال الشعب كوحي هاي رستان تاني أولا لها وحانا إيقاقو أن إنان كدب يو وآن رميو في يو ينكي نئي رجال دينا با وحان سيدو كلي غف كستا أو ماانتا قوانا يا أما تبانا يا إن حافد ديسا آن أصوب بحن مدانا إنان وحي مدانا متل إيه ساقا وحينو كوريه لدونا سنانتا وحينو كوريه لدونا وضن ولاشها وحينو كوريه لدونا ريه هرقيس النمدا وحين صاف شر دونا وإن هلقن كريسي ود دونا قبيل كي قلو قلو دا وحين سمين دونا غير هرقيس نمو وحين سمين دونا ومضل إلى هذا السمال لانو استعال ويساق بشي وحان إنو أهان دونا سياس كسو بحي أركتديسا كرتديسا أقونتيسا يفرق يبرامشكي ومدلوه ارتقي إلهي يا مهدل شعب كي غيه ليبانو مهدل قيا وحان الرجين يا إن شاء الله تعالى talaabada tan xigta inaan ku guuleysano inaan noqono maayarka magaalada aan jicishiinana aan jicilahay si markaas aan u rumeyo riyadeeda si aan u rumeyo barnaamijkii aan soo qortay si aan u bedelo Hargeysa oo aan uga dhigo magaalo wanaagsan bilicsan cagaaran nidaamsan oo nadiif ah Ahmed Qani Star TV Hargeysa Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland